musharaxiinta u taagan qabashada madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka gobollada dhexe ayaa maanta waxa ay khudbad ka jeediyeen baarlamaanka maamulkaasi hortooda, sida warkan uu nagu soo diray wariyahan halkaasi nooga soo warrama Cabdisalaan Axmed Maxamuud. musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa maanta khudbooyin ka hor jeediyey baarlamaanka Galmudug, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay xubno ka socda labada gole ee dowladda. musharaxiinta ayaa inta badan khudbooyinkooda kaga hadlayay taariikh nololeedkooda iyo waxyaabaha u qorshoosan haddii ay ku guuleystaan xilka madaxtinimo ee Galmudug. mudan ku doonaya mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina soo istaago maanta oo ah maalin taariikhi ah oo aad dhegaysanaysaan khudbooyinka murashaxiinta madaxweynenimada dowlad goboleedka Galmudug oo ah madaxdii ugu sarreeyey ee qaybta fulinta ee dowlad goboleedka Galmudug. rajo weyn ayay ii gelisay, aadna waan ugu diirsaday sida wanaagsan ee ay gobollada dhexe ugu guuleysteen kamiradalinta shirkii maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galmudug, waxayna arrintaasi meel wanaagsan ka gelisaa taariikhda Soomaaliya ee tan dowlad goboleedka Galmudug. mudane guddoomiye mudanayaal, waxaad sii ogolaataan inaan hortiina uga mahadceliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo soo hogaamisay hanaankii aan ku gaarnay guusha aan maanta u fadhino, iyo guddigii farsamada ee loo idmaday taabagelinta hanaanka maamul sameynta gobollada Mudug iyo Galmudug. barnaamijka siyaasiga rabo inaan ku hogaamiyo. barnaamijkaas wuxuu ka koobnaan doonaa dhowrkan qodob oo kooban. kow, waxaan danaynayaa ugu muhiimsan waxa weeye in deegaankani uu helo amni ballaaran oo dhammaantiisa, iyo islamarkaa la xoreeyo deegaanada qaybaha la haysto. waxaa kaloo qodobka labaad ayaa inaan helno cadaalad iyo sinaan. waxaan dib u heshiisiin buuxda iyo wada noolaansho ka dhex abuuraya dadka iyo beelaha degan labadan gobol. gaar ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan si nabad ah iyo walaaltinimo ah loo wada dego deegaamada colaaduhu ka jireen ee lagu kala maqnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. ugu dambayntii, anigoo tala saaranaya Allihii subxaanahu wa tacaala kana faa'iidaysanaya khibradaha aan leeyahay iyo kaashanayana dadweynaha Galmudug, ayaa waxaan diyaar u ahay inaan ugu deeqo bulshada reer Galmudug haddii ay ii doorato in xilka madaxweynaha ii doorato inaan gaarsiiyo horumar, midnimo, nabad iyo wadajir. tartanka doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Cadaado saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo lagu wado in maalinka Sabtida oo ah 4-da bisha 7-aad magaalada Cadaado ay ka dhacdo doorashada hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka Galmudug. waxaase arrinkani ku soo beegmaya xilli maamulka Badlan uu sheegay inuusan aqoonsan doonin wixii ka soo baxa shirka Cadaado ee loogu samaynayo gobollada Mudug iyo Galgaduud. Cabdisalaan Axmed Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.